isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaan ee sidoo hore ugu guuleystay saddexda sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed waxay heleen baaris qalin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda carruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kale wixii si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan kalamaane gormaan ladnaanaye leelanke lugoyadi nadeysay Wareed haya bilaha juun iyo julay hadaan jiilka barayno jaahidkiina gumaysay dharaar tu jabay weeye jawharti calankeenana lagu joojay birtiye goorma ladnaanaye leelanke lugoyadi nadeysay Warana maanta kale waxaan dhilay cishadu waa cishadii sharafteenu cadaato calankeena la taagee toddobaad la casuumo cisadiisu ka weyne warayaan la cidlaynin goorma ladnaanaye leelanke lugoyadi nadeysay Wareed waxa kale la yiri maanta waa cishadii cadawgii wadankeena calankiisa la siibo awaleena la taageeyay ee ciisigeedu haragto goorman ladnaanaye leelanke lugoyadi nadeysay waranna waxaan ku darayaa waxaan caawo joognaa intiraafka goobnimada cishada inuu hanano abiisiga gumaystaha aan ka caafimaadno shisheeyo arabe ciid wanaagsan juunay goorma lanaanay leelanke lugoyadi nadeysay war walow weyna waan hor qararaysane 26 kii juun soo tayadi ma ahayn goorma ladnaanay leelanke lugoyadi nadeysay dalka nabada dowladnimada sharaf lagu damaashaday oo diinta iyo sharciga lagu dhaqmiyo duuga dhalkeena midnimada dadkayga hantaan daaqadka arkay goorma ladnaanay leelanke lugoyadi nadeysay warnimiyo ino horeeyo in sista wiyaasana holko murugdo hooga lisin gaayso hoodishi lisin gafaday goorma ladnaanay leelanke lugoyadi nadeysay war kala maanay warka yeesahay gabayada waabadiiseen caawa waxay ku beegan tahay 26ka juun 2023 waxaana 63 sano laga joogaa markii uu horeeyay ee dhul Soomaaliyeed uu ka xoroobay gumaystaha Soomaalidana meel kasto ay joogto waxaa lagu yaqaanaa in taariikhahan waaweyn ay xusaan xitaa haday dagaal ku jiraan haday abaar hayso sanad kasta waa xusaan kala maan waxay baaris ku sameysay qaar yar oo kamida taariikhaha la xasuusto ee bisha juun ay hanbaarsan tahay waxaana kamida in bisha juun 1960kii markii uu horeeyay calan Soomaaliyeed dhulka Soomaaliya laga taagay bisha juun 1960kiina dastuurkii Soomaaliya in afti loo qaaday bisha juun 2006kiina maxkamadda Islaamiga ay qabsadeen inta badan magaalada Muqdisho bisha juun 2007kiina inuu geeriyo Allah u naxariiste madaxweynihii u horeeyay ee Soomaaliya Aadan Cabdullaahi Ismaan 15kii juun 2022kii waxaa la magacaabay ra'iisul wasaaraha hadda jooga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre caalamkan hadaan soo koobno 14kii juun 1940kii Hitler wuxuu qabsaday caasimadii Faransiiska ee Paris war kala maanay calan Soomaaliyeed oo xor habeenkii ugu horeeyay ciid Soomaaliyeed laga taagay Cabdullaahi Sultaan Timi Cadow Allah u naxariistay goob joog ka ah wuxuu yiri calankaanu sugeyno saankiisa ahayno samadakii uu ekaa ee xidigaha mid la siiyo sareeyo ma nusqaamo aan siduu yahay eegno kan nasiib kan nasar goorma ladnaanay leelanke lugoyadi nadeysay 26 juun war kala maanay war ma haysaane calanka Soomaaliya habeenka u dhasha wuxuu ahaa hal mid ah hadda 8 calan dalka ka jirto kii ugu dambeeyay balweyna laga taagay sidee wax u jiraan waxa soo dhan macyaalkiisa ama asaga dhalay goorma ladnaanay leelanke lugoyadi nadeysay 26
dalkajoon war dadkii ba cudradeen oo qof kasta calal qaatay kana yeeshay calaamade calankaani ma foosho mana yeelan caruur goorma ladnaanay lixdanke lugoyadiina deysay lixiga laba dalkajoon war walaweyn waxaan isku dhixiyay asalintaan daga deysaan anaga kaayagu waa hal calan oo jamhuuriyad u leedahay goorma ladnaanay lixdanke lugoyadiina deysay lixiga laba dalkajoon war kala maanay bidla waxa way ka kordhay waana hooyadii federaalka undayo budlaan ku dayo sidee dawladdeedu tahay goorma ladnaanay lixdanke lugoyadiina deysay lixiga laba dalkajoon war kala maanay waxba ma ogeedin siyaasadda lama socotiine xaaladda gobolka hiiraan cirki isku sii shareertay gudoomiye Cali Jeytana war culusa ka soo baxay war biye baxday dadka raaca oo wiirmiyo xire war ma ixtiraaf buu raadinaya war macuus leey cusubow tababar u furay war magaadkii bustaha ka qoy jiray mar labaad fariistay xilka qaadistay oo aqbalay war warka ku soo boodinina maanta gudoomiye Cali Jeyte shir uu ku qabtay magaalada Baladweyn waana uu dambeyn uu ku dhawaaqay in isaga loo doortay gudoomiyaha golaha dhexe ee Hiiraan State wuxuuna yiri Hiiraan inaan difaaco waa igu ballan waxaan ka shaqeynaya dadka hadda ka maqan maamulka aan dhisnay inaan soo qancinno madawiinnimada uu si ka dhawaaqday maswalanka dhawaaqi war Baladweyne war kama haysiina gudoomiye Cusbaaye madaxweyne Cali Guudla uu magacaabay waxa uu riixday madaxda amnigu waa inay amaanka magaalada Baladweyne sugaan gudoomiye hore Cali Jeyte waa falaagay hal soo qabtay ma yiri war kala maanay war ma haysiina maxkamada ciidamada qalabka sida askartii baraa ku dagaalantay ma la horgeeyay ragii musuqmaasuqa loo haystay maxkamada la horgeeyay haye dhaqtar iyo macallin kale mi maxkamadii soo heshay mashuuta gar oo ka dagay war warka iga dheelinina maxkamadu maanta waxay xukuntay saddex nin oo loo haystay inay ku lug lahaayeen jirdil ka dhacay xarunta ciidanka taraafikada oo muuqaalkiisu baraa bulshada ku faafay saddex nin oo la xukumeen laba kamid ah waxaa loo haystay inay muuqaalka iyagu faafiyeen halka kalena waxaa loo haystay inuu asagu jirdilka geystay labada nin ama laba sano lagu xukumeen ka saddexna saddex sano arriyadaha dadka muuqaalkan tacadiga faafiyay ma in la abaal mariyay lahaayeen mase in la ciqaabo oo hadda ma waxay maree cidii wax ogaatay xira cidii la ogaatay xira ogaalka laftiisa xira si aan waxba loo cadeey warwar ma haysaan magaalada Laascaano maalintii labaad buu dagaal culus ka socdaa qaxba magaalada dib uga bilowday duqeymana way dhacayeen labada dhinac ee dagaalamayna wali waxa la sheegayaa inay isku burursanayaan war dagaalka culus meesha uu ka dhacay adduunka dhan isha ku hayo war ruushka manug yar bay isticmaaleen maciidanka Ukraine ba ruushka galay war manaata weerar ku soo qaaday war jamhuur ruux samaysta isaga ay jabisaayeen ma Putin buu kula jeestay ninkii waaye la joogay war warka way ga dhac gashay jamhuurdi Wagner markay Moscow ku sii dhawaadeen Putin tiisa uu yaabay dawladda Belarus oo dhaadhaadin samaysana wuxuu ka aqbalay inuu dib u eegis ku sameeyo waaxda difaaca ruushka oo ahay darabka jamhuurda dagaalamaysay kadibna xaaladu way qabowday oo jamhuurdi dib ay u guratay arriyadaha samigaa Abdullah waxa uu yiri muqaymaha asmarayso madax maalaya mukulal mamara lokala hela madax maalaya mukulal mamara lokala hela goorma ladnaanay lixdanke lugoyadiina deysay lixiga laba dalkajoon Abdullah waxa kale oo la yiri dhacdhac gabaya waayaha dhawaa soo ma dhicinayne wixii dhacay wax dhacay iyo waxaan dhicina soo foole saddexduba dhacday noqon karaan waana dhacayaane qofka aan qalbiga looga dhicin oo dhacdada eega adduunkan dagaalina ka dhicay waa u dhagtoonaaye dhacdada ruush Ukraine kula dhiciyo wax dhaco waaya dhinacyadii dhacdada dhici lahaa sabab dhacoogeeda qaabka ay u dhici bay dhacdada dhicitin eegaane cuna qabta ruush kula dhacdhacu waa dhacday yaabe isagina dhexdiisa isku dhacay waa war soo dhacay hadii aan la kala dhicin lukan waxa ka dhici doona goorma ladnaanay lixdanke lugoyadiina deysay lixiga laba dalkajoon warnima waxa kale la yiri calan yahoo dad baa kuu halgamay kuuna hawl galay hanti iyo naf bay kuu hureen hanadadaadii haween iyo rag baa kuu dhintay hadiyad ma ahayn halis iyo dhib baan kuu marnay Soomaa hooyateene ha ka allah waa maalintaas fuushay heegade goorma ladnaanay lixdanke lugoyadiina deysay lixiga laba dalkajoon